waxaa baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho si weyn ugu dhex faafay sawirrada meherad ganacsi oo laga furay dalka Urdun ee deriska la ah dhulka Falastiin ee ku hoos jira gumeysiga maamulka gumeystaha Yuhuuda, taasoo loogu magacdaray taariikhda maalintii uu bilowday hawlgalka duufaanta Al-Aqsa ee kooxaha wax iska caabinta ay ku qaadeen deegaanada ay Yuhuuddu xoogga ku maamusho. Meheradan oo ah makhaayad nooca lagu iibiyo cuntooyinka fudud, waxaa furtay shacab reer Urdun ah kuwaas oo Yuhuudda ku carageliyay maalintii uu bilowday hawlgalka duufaanta Al-Aqsa ee ay Falastiiniintu ku beegsadeen maamulka gumeystaha Yuhuudda. Dadka carbeed ee muslimiinta ah ayaa isdhaafsinayay sawirrada laga soo qaaday furitaanka meheradan, waxayna sheegayeen in meheradan aysan ahayn wax sidaas u weyn, balse taariikhda loogu magacdaray uu yahay mid carigelinaya Yuhuudda. Yair Lapid oo horey u soo noqday ra'iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda, sidoo kalena soo noqday wasiirka dagaalka ee Israa'iil, ayaa si weyn uga carooday meheradan laga furay dalka Urdun oo ay saaxiibo dhow la yihiin Yuhuudda, isagoo xukuumadda Urdun u soo jeediyay inay tallaabo ka qaado dadka furtay meheradaasi. Warbaahinta Yuhuudda ayaa sidoo kale aad u hadalhaysay furitaanka meheradan. Isxaaq Cukashe, CBA TV. وفي أب وابلكيشن عصري أو كه قبطرة يعني إذا نمانية ديت سيدا سان سهل إي في سي بلاس حوالات تاج بانجي غف إيا ديجيز جاسين تا أكو سور تقرينا يعينا صوماليا قيمة جوك سوع الكرتير وفي أب كلاسو دك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا